السلام عليكم daawadayaal halkani waa Garaad TV qodobadan xilligan idin soo gudbin doonana waxa kamida madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyay in la dedejiyo waqtiga doorashada iyo guddiga ay dawladdu u xil saartay doorashooyinka oo yeeshay gudoomiye cusub dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ku gacan sayday wada xaajood ay la furto dhigeeda Kenya diidanay in magaalada Muqdisho ay ka soo dagaan wafdi ka soo kicitimaya Nairobi dawladda Masar oo ku dhawaaqday isbahaysi cusub oo ay la yeelanayso Soomaaliya xilli dagaal qabow uu ka socdo geeska Afrika General Abuukar Xuud oo lagu dhaxarkay isagoo lugeynaya magaalada Beledweyne xilli ay xiisaday kala dhaxayso ciidanka dawladda Soomaaliya ee jooga gobolkaasi wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee wadanka u sareeyay oo xabsiga loo dhigay arrimo musuqmaasuqa iyo madaxweynaha wadanka Turkiga oo mar kale weerar afka ku qaaday hogaamiyaha Faransiiska Macron qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awood leh raali ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusna haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan aynu ku bilowno daawadayaal sidaan idinku sheegnay hordhaca wararka Garaad TV gudiyada doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku doortay gudoomiye cusub iyadoo ay wali jirto dooda ku saabsan guddigani ay magacowday dawladda Soomaaliya oo ay si adag uga soo horjeesteen musharaxiinta mucaaradka laba musharax ayaa u tartamay xilka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyadoo kulanka ay soo xaadireen 20 kamid ah 15 xubnood ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble waxaana gudoomiye loogu doortay Maxamed Xasan oo helay 17 cod halka Liibaan Abuukar oo isaguna la tartamay oo helay 3 cod sidoo kale Mawlid Mataan ayaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenka guddiga markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay oo lagu magacaabayay Yuusuf Maxamed Khayre talaabadani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay guddiga ka maqan yihiin xubnihii ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland waan ku qanacsanayn qaabka ay dawladda dhexe ee Soomaaliya u wajahayso arrimaha doorashada sidoo kale guddigani ayaa waxa ka soo horjeestay dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada waxayna sheegeen in guddigani lagu soo daray xubno ka tirsan shaqaalaha dawladda iyo hay'adda nabad sugidda dhinaca kalena madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku amray xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddiga doorashada inay dedejiyaan waqtiga si aan dib u dhac u imaanin fariinuu madaxweyne Farmaajo u diray ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa loo sii gudbiyay gudiyada doorashooyinka iyo wasaaradaha sida gaarka ugu shaqada leh arrimaha doorashada iyadoo lagula dardaarmay inay ka taxadaraan sidii doorashadu aysan hal maalin ugu darsan lahayn waqtiga loogu talagalay madaxweyne Farmaajo ayaa fariintiisa ku sheegay in dawladdiisu ay diyaar u tahay in laga dhabeeyo heshiiskii ay la gashay madaxda maamul goboleedyada kaasi oo dhigayay in aan haba yaraatee wax waqtiga lagu darin xilliga loogu talagalay doorashooyinka arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dadaal xooggan ugu jiro sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga ee madaxtooyada dalka inkastoo uu loolan adag ka wajihi doono qaar kamid ah madaxweynayaashii hore u soo xukumay dalka kuwaasoo aan ilaa haatan ku qanacsanayn qaabka ay dawladdu u wajahayso doorashada dhinaca kale arrintani ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu uga goleeyahay in lagu riixo mucaaradka oo xilligani doonaya in dib loo dhigo doorashada maadaama ay tabaabulsho badan ka dhiman tahay isla markaana aan haysan dhaqaale ay ku galaan doorashooyinka dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka ee musharaxiinta u ah doorashooyinka soo aadan ee dalka oo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay kulamo ku yeelanayay magaalada Muqdisho ayaa diiradda saarayay arrimaha doorashada iyadoo haatan la rajaynayo in ay go'aan kale ka soo saaraan gudoomiyaha cusub ee loo doortay gudiyada doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay guddiga ayaa marka ay doortaan gudoomiyaha waxaa la rajaynayaa inay shaqadooda si toos ah u gudagalaan isla markaana dalka ay ka bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka
وهجاج إن زود يال دولة فدرال كي سوماليا وحي ديدي إني وده هذا اللفرتو ديجي ذا كيني يكي دبحي سبع الصوب أو تضبات كي هو كدح بلابطي لبدا وضن دولة فدرال كي سوماليا يا سدو كلا كعذر دارتي إن وفدي كسعود حكومة نيروبي أي مادان مقالة مقدشو سايو بلابان وده حاجوجة لغوها جاجين يو دبلوماسية لبدا وضن dowladda Soomaaliya waxay ku dooday in aysan la fariisan doonin Nairobi inta ay socoto faragelinta gudaha gaar ahaan maamulka Jubbaland isla markaana ciidamada Kenya ay sii wadaan hawlaha xasilooni darrada ah ee ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya wafdi heer sare ah oo ay qorsheynaysay dowladda Kenya inay u soo dirto Soomaaliya ayaa baaqday kadib markii Muqdisho ay ka cudur daaratay imaanshiyaha xubnahaasi wafdigani ayaa doonayay in ay ka soo hormaraan go'aamo la filayo inay soo saaraan baarlamaanka dalka Soomaaliya kuwaas oo la xiriira faragelinta Kenya ay ka wado gudaha dalka go'aanada baarlamaanka ayaa la rajaynayaa in lagu sareynayo qadiyada taagan iyo sidii Kenya looga daadoomin lahaa wadanka sida in golayaasha dawladdu ay amar ku bixiyaan in ciidamada Kenya si dhaqso leh looga saaro wadanka tallaabadaasi oo ah mid ugu weyn ee ay ka hortagayso Nairobi tan iyo markii uu soo baxay go'aankii ay dowladda Soomaaliya safiirka Kenya uga cayrisay dalka uguna yeeratay keedii Nairobi waxa ay soo tarayay hadallada jilicsan ee ka imaanayay Kenya kuwaas oo u muuqday sida ay u danaynayso in uu si wanaagsanaado xiriirka ay la leedahay Soomaaliya hase yeeshee Muqdisho ayaa ku adkaysanaysa in Kenya ay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga iyo darisnimada labada dal kadib markii ay faragelin toos ah oo qaawan ku sameysay arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka si gaar ah maamulka Jubbaland waxaana warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya lagu sheegay in aan Kenya lala furi doonin wax wada hadal ah inta ay sii socoto faragelinta ay ka wado qaybo kamid ah dalka nuqul kamid ah warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in haddii Kenya ay ka dhabayso joojinta faragelinta siyaasadeed ay ka wado gudaha Soomaaliya in markaasi ay Soomaaliduna u darbanaan doonto wada xaajood ay la gasho Nairobi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar Saamix Shukri ayaa si hor u dhaca faahfaahin uga bixiyay kulan uu la yeelanayo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Xasan Macalin Khaliif kulankani ayaa yimid kadib markii toddobaadyadii aynu soo dhaafnay warbaahinta qaar ay baahisay in xukuumadda Qaahira ay damacsan tahay in Turkiga ay ku culaadiso Soomaaliya iyadoo kaashanaysa Suudaan iyo Israa'iil Saamix Shukri ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka waqtiga fog kala dhaxeeya Soomaaliya iskaashiga iyo gacansiinta ay u baahan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligan lagu garab istaago wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ayaa ka qayb galay fadhigii 31 ee gaarka ah ee golaha guud ee qaramada midoobay oo looga hadlayay xaaladda xanuunka safmarka ah ee COVID-19 wasiirka arrimaha dibadda ee Qaahira oo si hordhaca uga hadlayay kulanka uu la yeelanayo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sheegay in labada dhinac ay abuuri doonaan iskaashi ku dhisan wada shaqayn kaasi oo sheegay inuu waxtar weyn u yeelan doono labada dowladood dhinaca kale waxa uu ammaanay xiriirka taariikhiga ah amaba soo jireenka ee ka dhaxeeya wadamada Masar iyo Soomaaliya oo uu sheegay inay muddo dheer isbarbar taagnaayeen waxaana uu hoos ka xariiqay inay sii socon doonaan wada hadallada labada dowladood kuwaas oo lagu dhisayo iskaashi caalami oo waxtar u yeesha shacabka labada wadanka Masaarida oo dhaca waqooyiga Afrika ayaa waxa aad u liitay xiriirka kala dhaxeeya Itoobiya iyo Turkiga oo saaxiibo dhow la Soomaaliya waana tan keentay in ay degto qorshe siyaasadeed oo ay dib boorka uga jafayso cilaaqaadka ay la lahayd Soomaaliya xukuumadda Qaahira ayaa samaysay dowlad siyaasadeed kadib markii madaxweyne Cabdilfataax Siisi uu la kulmay madaxweynaha Qobrus iyo ra'iisul wasaaraha Greega oo aan xiriir wanaagsan la lahayn xukuumadda Turkiga haddaba waxaan ilaayahay tan loogeyn sida ay dowladda Soomaaliya ula dhaqmi doonto Masar xilli ay xiriir wanaagsan la leedahay
Itoobiya iyo Turkiga oo aysan isjeclayn xukuumadda Qaahira xilligani. Waxaa sidoo kale isbahaysigani uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar inuu la sameysanayo Soomaaliya uu ku soo beegmaya xilli dagaal qabow ay ka socdaan bariga Afrika kuwaasi oo u dhaxeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, Itoobiya dhexdeeda iyo Itoobiya oo dhinaca kale ay iska haystaan Masar iyo Suudaan. Waxaana wadamada jaleecaya siyaasadda geeska Afrika ay goob istiraatiiji u arkaan Soomaaliya, taasi oo wadankii xigsada ay adkaan doonto si looga daadoomiyo gobolka. Dowladda Masar ayaana la tilmaamay in xilligani ay wado isku day ay dib ugu soo nooleynayso xiriir taariikhiya oo ka dhaxeeyay wadamada Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo si liicayay dhowrkii sano ee la soo dhaafay kadib markii ay meesha soo galeen wadamada Turkiga iyo Itoobiya oo iyagu dhinaca kale ay xurgufi ka dhaxayso wadanka Masar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka safatay masaaridda kadib qaraar ku aadanaa wabiga Niilka oo ay ku muransan yihiin dowladaha Itoobiya iyo Masar. Xukuumadda Qaahira ayaa xiliyadaasi isciilka ambisay, waxa ayna sheegtay inaysan Soomaaliya oo kula jirta jaamacadda Carabta isla markaana dhinaca diinta ay ka midaysan yihiin in ay lama filaan ku noqotay sida ay ula safatay Itoobiya. balse madaxweynaha haatan haya talada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saaxiib dowla ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed kuwaasi oo dhowrkii sano ee u dambeeyay noqday saaxiibo isku dhow dhinaca siyaasadda. waa hagaag saaxiibayaal iyadoo xiisad ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo u dhaxaysa maamulka dhawaan laga dhisay magaalada Jowhar iyo dadka deegaanka, ayaa waxaa soo baxaya in maleeshiyaadka ka soo jeeda gobolku ay haatan tuturoonadeen. waxaa si kadiisa loogu arkay bartamaha magaalada Beledweyne isagoo lugeynaya General Abuukar Xuud oo ah sargaalka hogaaminaya dhaqdhaqaaqa looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo maamulka laga dhisay magaalada Jowhar. arrintaasi oo hadalhayn weyn ka abuurtay gobolkaasi. sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya General Xuud iyo rag ay isku dhow yihiin oo wada laafyoonaya wadooyinka istiraatiijiga ah ee magaalada Beledweyne, iyadoo saacadihii aynu soo dhaafnay ay magaalada ka taagneyd xiisad u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo generaalkaasi. saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi ayaa sheegay in generaalku uu yahay baxsad isla markaana uu ku sugan yahay duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo ka horinayo dhaqdhaqaaqa dadka shacabka ah. dibadbaxyo looga soo horjeeda ciidamada dowladda iyo maamulka uu hogaaminayo Cali Guudlaawe ee sida kadiska looga dhisay magaalada Jowhar ayaa maalmahani ka socday Beledweyne, waxaana dadku ay taageersan yihiin generaalkaasi. xilliga la qaaday sawirada generaalka iyo kooxdiisa lama oga halka ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne oo maalmihii aynu soo dhaafnay dagaal kula jiray generaalkaasi iyo kooxaha hubaysan oo ka amar qaata. Xuud oo qurbaha ka soo laabtay ayaa doonayay inuu isku sharaxo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, balse waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay halkaasi geysay shakhsi ay iyadu wadato iyadoo aan laga turjumaynin doonista shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle. generaalka ayaa intaasi kadib ku dooday in maamulka Cali Guudlaawe uusan ka shaqayn doonin gobolka Hiiraan isla markaana ay u tashadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. waxaa sidoo kale ku sugan magaalada Beledweyne wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo halkaasi u tagay si loo dejiyo xiisadda, hase yeeshee uma muuqan asaga iyo ciidamada dowladduba inay ku guuleystaan dejinta shacabka iyo dhammaynta khilaafaadka jira. waxaa sidoo kale loo diiday magaalada Beledweyne inuu yimaado madaxweynaha dhawaan la doortay ee Hirshabelle Cali Guudlaawe. wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda waddanka Australia ayaa lagu xukumay 8 sano oo xariga kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa musuqmaasuq ay ku kaceen shakhsiyaad sare oo ka tirsanaa dowladda. Carly Haynes oo la xukumay maalin ka hor ayaa lagu helay wax isdabamarin iyo inuu qaatay lacag laaluusha si uu u iibiyo kumanaan guryo ah. maxkamad ku taalla magaalada Vienna ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee maaliyadda uu laaluush ahaan u helay lacag dhan 9 milyan oo gani, hase yeeshee waxa uu wasiirku beeniyay dhammaan eedeymaha loo soo jeediyay. Carly ayaa inta la og yahay taariikhda waxa uu noqday wasiirkii ugu daada yaraa ee soo mara dalkaasi
waxaana xilka wasaaradda maaliyadda ee usraya uu qabtay sanadkii 2000. kiiskan ayaa waxaa sidoo kale ku lug lahaa 14 eedaysanayaal kuwaasi oo ku eedaysnaa xatooye iyo musuqmaasuq. maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in wasiirkii hore uu xog la xiriirtay iibinta guryo ay lahayd dowladda balse la doonayay in si gaara loo yeesho uu u gudbiyay shirkad tartan ugu jirtay taasi oo la sheegay inay ahayd mid eexasho ah. shirkad ayaa guryahaasi oo gaaraya 60,000 ku iibisay lacag dhan 800 milyan oo dollar balse 3 sano kadib waxaa guryahaasi lagu qiimeeyay intaas laba jibaarkooda. sida ay sheegtay maxkamaddu dadka ku guuleystay qandaraaska guryahaasi waxa ay bixiyeen lacag dhan 100% oo ah 9 milyan oo gani oo ay siiyeen wasiirkii hore ee maaliyadda waddankaasi. lacagahani ayaa maxkamaddu markii dambe sheegtay inay caddaatay in lagu kala shubtay 3 akoon oo bangi waxaana ay maxkamaddu xukuntay wasiirka iyo nin kale. maxkamadda ayaa inta aanay go'aanka ku dhawaaqin waxa ay sheegtay in go'aankeeda lagu saleeyay marqaatiyaal dhan 100. sidoo kalena wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku soo warantay in sidoo kale cadeymaha la soo bandhigay ay qayb ka tahay telefoon la dhageystay. wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dalkaasi ayaa sheegay in kuwa ku howlan ganacsiga xalaasha ah aanay akoonno qarsoodiya samaysanin. waxaa sidoo kale uu garsooraha maxkamaddu sheegay in shirkadda ku guuleysatay qandaraaska ay samaysay laaluush bixin isla markaana ay gacanta u gelisay wasiirka la xukumay. ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron kaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay caadaystay weeraro ka dhana muslimiinta. madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay magaalada Ankara ayaa u sheegay shacbi weynaha dalka Faransiiska in ay iska bedelaan Macron isla markaana ay doortaan qof iyow oo hogaamin kara. waxa uu sheegay in hadallada nacaybka ku salaysan ee ka soo baxaya Macron kuna wajahan muslimiintu aanay ahayn kuwa u danaynaya dadyowga haysta diimaha kala duwan ee waddankaasi. Erdogan ayaana cod dheer ugu sheegay shacabka Faransiiska inay iska tuuraan Macron intii uu halis gelin lahaa isla markaana ay doortaan qof wanaagsan oo hogaamin kara dalkooda. hadalkani ayaa baasiinka mar kale ku shubaya xiisada u dhaxaysa wadamada Turkiga iyo Faransiiska taasi oo taagnayd dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen dhowr arrimood. hadalka Erdogan ayaa ku soo beegmay maalmo kadib markii la dhameeyay dagaaladii Armenia iyo Azerbaijan iyadoo baarlamaanka Faransiiskuna ay ka dalbadeen xukuumadda Macron in ay gobolka Nagorno-Karabakh u aqoonsato gobol madax bannaan. madaxweynaha Azerbaijan oo ka hadlayay codsiga baarlamaanka Faransiiska ayaa sheegay in haddii Faransiisku ay sidaasi u jecel yihiin Armenia ay qayb ka siiyaan dhulkooda. waxaana uu wacad ku maray in qayb ka mid ah waddanka Azerbaijan marnaba aysan yeelan doonin Armenia. wadamada Turkiga iyo Faransiiska ayaa meelaha ay sida weyn iskugu hayaan waxaa ka mid ah bariga badda Mediterranean-ka, xaaladda Suuriya, tan Liibiya iyo sidoo kale tii ugu dambeysay ee Armenia iyo Azerbaijan. waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay socday hadallada muddi ku taaga ee u dhaxeeya labadani hogaamiye. madaxweynaha Faransiiska ayaa jeediyay dhowr hadal oo ka dhana muslimiinta taasi oo si weyn looga dareemay inta badan wadamada caalamul muslimka laguna dhaleeceeyay hogaamiyaha dalkaasi. waxaa ugu saameyn badnaa markii uu xorriyadul qowl ku tilmaamay sawirro kartooma ka samaysan oo laga daabacay nabigeena suuban nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha noqotee. arrintaasi oo durbadiiba gelgishay guud ahaan dalka Faransiiska. qaar ka mid ah wadamada muslimiinta ayaa sidoo kale xilligaasi iska mamnuucay inay qaataan badeecadaha ay soo saarto Paris. wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas nabaday.